Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantiin wacana wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kasta adduunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Star xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii dalka gudihiisa iyo guud ahaanba caalamkaba naga soo gaadhay. Warkana waxaa idinla socodsiinaya haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo, anigoo ah Maxamed Faarax Bile. Qodobada wararka Star TV ugu doorka roolena waxaa ka mid ah: Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Cudinjineer Faysal Cali Waraabe ayaa ka jawaabay eedeymo uga yimid madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Soomaaliland waxay kulan la qaateen wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidamada Bileyska ee Soomaaliland. Shirkadda dhismaha ee Najax waxay mool casri ah ka hirgelisay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Barasaabka gobolka Togdheer waxa uu kormeer ku tegay barnaamij ay sameeyeen qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada Burco oo iskaa wax u qabsaa. Maayilka degmada Oodweyne ayaa xafiis cusub ku wareejiyey naadiga akhriska iyo qoraalka ee Cali Sundulle Dun Carbeed. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay ka baxayso heshiiskii nukliyaarka ee kula jirtay dalka Ruushka. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada wararka Star TV ugu doorka rool leh. Intaanan wararkaasi oo faahfaahsan u gelin, qadar xayeysiisa.